dowladda Kenya ayaa soo rogtay amar lagu xiraayo xaafadda ay Soomaalidu degan tahay Isli muddo dhan 15 maalmood oo aan xaafadda laga bixi karin isla markaasina aan la soo gali karin. Arrintaasi waxaa aad uga xumaaday oo ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xildhibaanka degmada Kambakuji Yuusuf Xasan iyo guddida ganacsatada xaafadda Isli. Isla go'aanka Isli lagu xiray oo kale ayaa wasiirka caafimaadka ee Kenya uu ku xiray suuqa qadiimiga ee magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa bangiga adduunka ayaa magaalada Wajeer ka furtay shaybaar lagu baariyo dadka looga shakiyey inay qabaan xanuunka coronaviruska ee sida daran adduunka ugu sii faafaya. Hase yeeshee, hogaamiyaha gobolkaasi ayaa walaac ka muujiyey in wadooyinka oo xun iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugan ay hoos uga dhigi karaan ka faa'iidaysiga shaybaarkaasi. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, telefishinka madaxa Banaani Star TV.